dhirta iyo kala yaaca uu jawigu isku bedelay ayaa sababtay dhaawaca hal qof iyo tiro kale oo ilaa hadda aan la garanayn halka ay ku sugan yihiin. Arrintani ayaa ka dhalatay kadib markii dhalinyar iyo waxgarad Salaadiin Cuqaal ay maanta u tageen xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Somalilan sidii ay ugu soo dhoweyn lahaayeen ugaaska guud ee beelaha Galabootsi, ugaas Cabdirashiid, ugaas Hoble, ugaas Tooti oo maalmihii ugu dambeysayba ay ka socotay qabanqaabada soo dhoweyntiisu gudaha magaalada Burama. Arrintani ayaa u qabsoontay si lama filaan ah, waxaana arkaysay yar badan oo isugu jira haween iyo rag, kuwaasi oo u xusla duuban sidii ay ugu soo dhoweyn lahaayeen ugaaska deegaanada gobolka Awdal. Soo dhoweyntii ayaa isku bedeshay shaqaaqo ka dhacday dhinacaasi oo sababtay dhaawaca hal qof, waxaana arrintaasi ka hadlay dadkii goob joogayaashii. Talo ah ugu imaanaya ummadiisa oo soo booqan jiray weligii dadkiisa meel kasta joogaana soo booqan jiray ayaa maanta inoo imanayay. Waa ayaan darro markii saakasi nabadgelyaan ku nimid dhammaanba Salaadiintii gobolka Awdal oo dhan iyo dhalinyartii dumarkii way wada yimaadeen, halkan bay yimaadeen. Farxad baan joognay markii uu ugaaskiisa soo taagay jawka ugu isbedelay. Ciidamo fara badan oo militari iyo booliis iyo cid walbale baana noo soo duldhigay, waxaanan amarna nagu siiyey inuuna ugaaska Soomaalilan soo geli karayn. Taasi waxay caddaynaysaa tii 80-aadyadii ka soconaysay Hargeysa oo kale ka socota halkan. Waxaan u sheegayaa dadka dibadda iyo gudahaba, waa tii Hargeysa 80-aadkii ka soconaysay. Ma hadli kartid, ma juuqi kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Waa tii ay beesha dhexe diiday. Waxa weeyaan inakuna goortan diidi doono mooyaan. Adeer hadalkaasi waa hadal raqiisa. Waxa weeyaan dawladdu dee shaqaalaheega ma matalaan gobolkan. ninka u shaqeeya mashaaruuka qaata ma matalaan, waxa matalaa dhaqan baa matalaa. Ugaaskina waa dhaqan, dhaqankii waa kuwa wada toganayd arkaysiin saaka 7-dii bay halkaa yimaadeen, imikana waa 12-kii wax way toogan yihiin, way joogaan. Waa dhaqan, siyaasad maahan. Ninka siyaasiga dooyna Soomaaliland u shaqeeya annaka innaka arrimeen maba khusayaba. Soo dhoweyntii saaka halka loo yimid ugaaska guud ee beelaha Galabuursi waad aragtaano dadku haysashada waxa u yaqaanaan gumaysiga, laakiin haysasho siyaasiya jirta. Tani waa tii siyaasiga ahayd. Waad aragtaan baroonada iyo halka waxa jooga taliya araryuda oo intaas oo araryuyo wata military iyo policeba. Waxaa loo keenay dadka shacabkeen hubaysnaa inay soo dhoweyn iyo ugaaskooga. Tani waxa u muuqataa inay tahay dulinimo badan oo dadkan iyagu hursadeen muddo 30 sano oo waxbaba ka diidi waayeen wax kastoo lagu dayay. Tanatii unbay daba socotaa. In badan baa idin wacdiyeynay oo idin sheegaynay ree Awdalo halka ay wax marayaan iyo sidii wax yihiin. Waa adiga arkaya dadka aad aada 8-dii subaxnimo yimaadeen, iminka waxa weeyaan 12-kii duhurnimo waxa halkaa taagan yihiin. Waxaa la leeyahay ugaasku ma tallaabi karo oo Soomaaliland ma soo tallaabi karo. Amarka waxa bixiyay xukuumadda Soomaaliland uu hoggaanka ka yahay Muuse Biixi. Muuse wuxuu karaameeyaa dad aan cidi dooran, oon caleemasaar iyo aan cidina xilu dhiiban oo magacyo la bax. maanta si kii la doortay oo halkaa taagan waa nasiib darro kale oo gobolka iyo dadka deegaanka ku habsatay. Waad arkaysaan ma soo geli karaa la yidhi Itoobiya way wadaa Soomaaliland baana diiday 2019-kii waxay iyagu dalka ku burburiyeen bay maanta anaga dib noogu celiyeen. Suldaanadayadii iyo aqladayadii ugaaskayagii ayaa karaamada halkaa lagaga qaaday. Galabuurse waxinii hadhay ma jirto, hasha weysha ku hor gowrac. Maanta waka ugaaskiina cadceeda iyo Salaadiintiinnii iyo uqaashiinnii la dhigay maatidiinnii ma geli kartaan la leeyahay. Soomaaliland waxaad adigu shalay diiday ayaan anaguna maanta ka baxaynaa. Gobolkayaga doorasho ka dhacaysa iyo dowladnimo aad noogu soo talagalaysaa ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ka dhacday duleedka magaalada Burama, gaar ahaan agagaarka xuduudda u dhexaysa Soomaaliland iyo Itoobiya ee Goroyo Cawl, ayaa ah mid aan horey loo filayn ay sidan oo kale wax uga dhacaan. Waxaana ilaa hadda la garanayn xaaladani ku cusub gobolka sida ay isku bedeli doonto. Maxamed Cabdillaahi Dabsid, Tarsan TV, magaalada Burama.